madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya shariif xasan shiiqaada ayaa waxa uu maanta isku shaandheyn ku sameeyey golaha xukuumadiisa, waxaana golaha uu soo magacaabay madaxweynaha lagu dhex erkayay xubno cusub, iyadoona weli ay xubnahaasi ka mid yihiin wasiiradii hore ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya. Kadib munaasabad ka dhacday xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ee magaalada Baydhabo, ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay wasiirada uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya, waxaana saxaafadda u soo bandhigay afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya Nuruddiin Yuusuf Abuukar. Nuruddiin Yuusuf Abuukar. Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur, wasiirka garsoorka. Madowe Nuno Maxamed, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan, wasaaradda maaliyadda. Maxamed Xasan Fiqi, wasaaradda beeraha iyo waraabka. Xasan Xuseen Maxamed, wasaaradda amniga gudaha. Aadan Xasan Maxamed, wasaaradda tamarta iyo kheyraadka. Aadan Xasan Maxamed, wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. Isaaq Cali Subag, wasaaradda caafimaadka. Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasaaradda qorsheynta iskaashiga iyo maalgashiga. Artan Cabdi Ibraahim, wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada. Xasan Cabdi Maxamed, wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta bulshada. Injineer Maxamuud Xuseen Caliyow, wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Maxamuud Xuseen Caliyow, wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Axmed Maxamed Bare, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Roble Sheekh Xasan Cabdiraxmaan, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Cabdullaahi Cabdi Cumar, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Xamda Abuukar Xasan, Xamdidool, Africa Cable TV, Johar.